Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka soo hormariyay waqtigeeda munaasabadda 8 Maarso ee haweenaha adduunka kadib codsi kadis ah oo ugu yimid wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo ay si dhaqso ah u fuliyeen madaxda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona munaasabaddaasi lagu qabtay xarunta tababarka ee General Gordon ee ciidamada militariga Soomaaliyeed, taasoo sanadkan loogu gol lahaa in haweenka Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ururka haweenka, kuwa gaashaandhigga, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa munaasabadda ka sheegtay ahmiyadda ay siin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay noo tahay farxad haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed inaan maanta idinkula qaybsanno xarunta Gordon xafladdii maalinta haweenka adduunka xuskeeda oo caalami ahaan jirtay in hoteello lagu qabto oo kharash fara badan lagu maaragtay baabiiyo. Waxaa taladan iska lahayd agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Anwar Wajahan oo soo jeedisay in xafladda aan ku qaadano oo aan la qaadano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jira hab dagaal iyo diyaargarow, iyadoo dalkeenna aan ognahay dhibaatada haysata ee dhinaca amniga oo ay ku hayaan xoogaga argagixisada ah iyo kuwa dabagilifka u ah iyo inta la qaraabata oo ay ugu horeeyaan faragelinta shisheeyaha ay ku hayaan dalkeenna. Ciidanka u babaxdhigaya ee naftooda iyo dhiiggooda ku daafacaya qaranimada Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed raba inuusan ciidda taaban mar dambe, ciidankaas ayaa mudan in lala dabaaldego, ayay noo soo jeedisay agaasimaha guud. Annagana haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waa ajiibnay. Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waa maalin farxad ah maadaama ay inala joogaan ururka haweenka Soomaaliyeed oo taageero runtii taariikhda geli doonta ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay u difaacayaan. Runtii waa wax farxad ah. Waxaan u mahadcelinayaa xaqiiqdii ururka haweenka iyadoo maalintii 8 Maarso u ahayd inay maalintii xuskooda ay kasoo hormariyaan ayagoo la wadaagaya farxadda iyo wacyigelinta isgarab istaagga ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.